لماذا الربانين تاهيانات كوجي على الشيخ هذا سنة كمية والله إني أحبك في الله شيخي قالون عاد بان كوجي على هاي daawadayaal war degdega ninka lagu magacaabo Mukhtaar Daaci ayaa waxa uu sheegay in uu aad ula dhacsan yahay fikirka xaq jirka ee ninka lagu magacaabo markaasi aadan sunne oo kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab dhawaan Soomaaliland uga goostay ninkan dhalinyarada Mukhtaar Daaci oo ku sugan magaalada Buuhoodle sida aan xogta ku helnay ayaa waxay sheegayaan in uu taageero weyn u yahay sheekhaasi uuna jecel yahay mabaadi'diisa iyo sidoo kale fikradihiisa iyo haladeegiisa iyo sidoo kale geesinimadiisa iyo sidoo kale dhiiranaanta oo markaasi dadka Soomaalida iyo sidoo kale muslimiinta caalamkaba oo ugu baaqayo in markaasi jihaadka kooxda Al-Shabaab ay soo wada galaan ninkan dhalinyarada ah Mukhtaar Daaci ayaa muuqaalkan aan hadda idin soo daawasiiyay ku qirtay in uu la dhacsan yahay afkaartaasi arintan ayaa waxa dhawaanahan ba jiray buuq la xiriiray in dadka social media isticmaala ay ku eedeynayeen ninkan dhalinyarada Mukhtaar in uu gacan saar la leeyahay kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan gobolada dhexe haddaba arintan maxay kula tahay adiga daawade waliba ku fakirtay in Mukhtaar Daaci oo kooxdan Al-Shabaab arintan ayaa waxay salka ku haysaa ka gidib markii Mukhtaar Daaci oo sheekh aadan sunne oo qoraal ama cod ama muuqaal dhawaan uu iskaga soo duubay oo ku sheegay inuu yahay nin rageed dhaafay haddaba daawadayaal waxaa jira dhalinyaro fara badan oo social media isticmaasha oo meesha doonaan baha joogeen taageero weyn oo ah kooxdaasi sida ay muuqaalada isaga soo duubaan muuqaalkan ayaa waxa uu cadeyn ku yahay in dadyo fara badan oo markaasi internetka isticmaala social media ay markaasi taageero ama markaasi dad taageero u yihiin kooxdaasi xaq jirka ee ururka Al-Shabaab ee mudan in laga fogaado haddaba daawadayaal muuqaalkan horta aan wada daawano ka gadaal marka daawatana bal wax idin ka soo baxa aan eegno علماء الربانين تاهيانات كوجي على الشيخ هذا سنة كمية والله إني أحبك في الله شيخي قالون عاد بان كوجي على هاي كلينا وحن كوجي على دوام حي warraganimada iyo diinta saduuq cadeynayso limaada diinta qofku markuu sheegayo qof kale dantiisa lama eego hebel baa kula mucaaratamay hebel baa ku caynaya lama eego laakiin raaligelinta Ilaahay baa la eega insha Allah bidbillah ta'ala inta noolahay waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kula kulmo sheekhaygii jannatul firdaws Allah ku geeyo insha Allah bidbillah ta'ala sheekeynaya waliba gaar ahaan anigu culimadan aad ka u dhageysanaadka u jecelahay culimadu dhan waan jecelahay laakiin culimada salaaxiyaadka Ilaahay galiyay mid kasta meesha ay iska shabaha ma sheegaya sheekhan aadan sunna la yiraahdaa xagga geesinimada wuxuu ka shabaha geesigii Umar bin Khattab الشباب كما كملها تصير الشباب وعدد شباب كل شقيق شباب daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkii koobnaa aan kaga hadlaynay Mukhtaar oo markaasi lagu eedeynayo in uu gacan saar la leeyahay kooxda ururka Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay dalkaasi Soomaaliya gaar ahaan koonfurta haddaba daawadayaal muuqaalka si shargalay oo Soomaalida u dhan gaarsiis si ay u ogaato in Mukhtaar Daaciga ninka lagu magacaabo oo kooxdaasi Al-Shabaab uu yahay markaasi maqaar saar ama saaxiibo dhow waad mahadsantiin fadlan YouTube-ka noogu subscribe noo saara